waa goorfiida saacadana waxay sheegaysaa 9:00 habeenimo waxaan dhex maraynaa gudaha magaalada Frankfurt oo ka mid ah magaalooyinkii galbeedka Jarmalka xilligii labada Jarmal. Socodkaygan guura carawga ahi waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dresden ee bariga dalka Jarmalka oo aanu booqashay howlo shaqo isku jira ku tagayno. Magaalooyinka Frankfurt iyo Dresden waxay masaafo ahaan isku jiraan qiyaastii 464 kilomitir. Marka aad gaadhi ku socdaalayso, socodka caadiga ahi waxa uu qaadan karaa ku dhawaada saacadood iyo 45 daqiiqo. Intii aan waddada ku sii jirnay waxaanu furnay cagta, waxaanan soo gaabnay safarkii saacadaha badan ahaa. Magaalada Dresdenna waxaanu gaadhnay saacaddu markay ahayd 2:10 iyo barkii habeenimo. Martisoor wanaagsan iyo soo dhoweyn qiimo badan oo ay ka sii shaqeeyeen dhallinyarada, wiilasha iyo hablaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Dresden ayaa nalagu qaabilay. Waxaanan habeenkii u hooyannay guri naloo sii diyaariyey oo ku yaalla bartamaha magaalada Dresden. Waagu markii uu baryay aan hurdo dhammaysanay, waxaanu siduu qorshu ahaa dhex marnay magaalada si aanu idii ka soo diyaarino warbixintan. Dhinacaanu ka degelayn magaalada markaad wadooyinkeeda dhex marayso, waxaad arkaysaa magaalo cidlo ah, dhismayaal qadiimi ah iyo waddada oo dadka iyo gaadiidkuba teelteel ku yihiin. Magaalada Dresden marka aad magaceeda maqasho, waxaad sawiran karaysaa magaalo dadka ajaaniibta ah lagu cunsuriyadeeyo, una badan yihiin dad taabacsan nidaamkii shuuciga ahaa iyo xukuumaddii naasiga ahayd ee dagaalkii labaad ee adduunka ka hor xukumi jirtay dalkan. Magaaladan guud ahaan dadka degani waa 560,000 oo qof, Soomaalida deganna waxaa lagu qiyaasaa ilaa 500 oo qof, waxa ayna u badan yihiin dhalinyaro. Sidaan aniguba ku arkay, waa magaalo qurux badan, nadaafadda kaga wanaagsan magaalooyin badan oo aan ka arkay dalka Jarmalka intii aan ku noolaa. Dhallinyarada magaaladan oo aan qaarkood ka waraystay isku xidhnaanta bulshada Soomaaliyeed ee degan magaaladan, helista fursadaha shaqo, iyo inay jirto dhibaatooyin ay ku qabaan dadka magaalada degan, gaar ahaan kuwa nacab soo galootiga iyo ajaaniibta, waxay igu jawaabeen sidan: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadeyda wadayaal, waxaana ku sugannahay magaalada Dresden oo runtii marka aad magaceeda maqashaan aad xasuusanaysaan waxyaabo badan ama waxyaabo badan in maskaxdiina kusoo dhacayso. Runtii magaalada Dresden oo la dhaho waxa ku nool, waxay ku taallaa bariga Jarmalka, waxaa ku nool Soomaali tiro badan. Dhallinyaro Soomaaliyeed baan halkan kula kulmay saaka, qaarkood xaliba ay soo dhoweeyeen markaan magaalada soo gaadhnay. Imakana waxaanu u soo kacitinay bal haddaynaan magaalada wax idinka tusno magaalada qaabka looga nool yahay, sida ay dadku yihiin, iyo waxyaabaha magaaladu ay caan ku tahay. Waxaa ila jooga oo hadda halkan ila taagan laba ka mid a dhallinyarada Soomaalida, iyagaa magacyadooda idiin sheegi doona si aanan waxba u qalqaldin. Kule waa asxaab qiimo badan oo igu soo dhoweeyey magaalada Dresden. Waxaan ku horeysiinayaa Suldaan, inta kale isagaa idinku dari doona. Soo dhowola. Waa dhowa. Horta waxaan idinku soo dhoweyneynaa magaalada Dresden ee caasimadda gobolka Saxon. Magaaladan waxay caan ku tahay dhaqan ahaan, waa magaalo waxbarashada ku fiican, xoogaa shaqadana ma liidato. Xagga bulsho ahaan iyo sicirka qiimaha macnaha nolosha ma sareyso, waa magaalo iska jabi degan, meel fiicanna waa ku taalaa gobol waqooyi macnaha oo gees xigo wixii xad la leedahay Poland iyo Czech. Waana caasimadda gobolka. Soomaali ahaan markaan ahnay waxaa ku nool Soomaali dad lagu qiyaaso adiga 600 ilaa 500 dad ah. Dhallinyarteedana waa iska fiican yihiin, dad wax barto oo xag waxbarasha, dad iska shaqeysta, dad familia iska degan qoysasa. Alxamdulillah, wax dhibaataa kuma hayno, inkastoo marmarka qaar cunsuriyiinta ay fal ay sameeyaan gacan ka hadala, laakiinse waqti horey badnee, laakiin haddee way yaraatay. Waxaad ka dhawaajisay in ay cunsuriyadi jirto oo mararka qaar maaragtay adigoo waddada maraya ma garanaysaa lagu handidayo ama wax lagu geysanayo, weli ma la kulanta arrinta? Wallaahi niyahow waa la kulma, laakiin ma badno, laakiin wax gacan ka hadal ilaa hadda lama kulmin. Laakiinse faquuq xag hadal ha noqoto iyo xag micnaha oo in micnaha lagu hanjabo oo lagu dhaho waddankaagu laabo, dhibaataas waddankan waa ku haynaa. Laakiinse dareenaa ku joognaa waa qurbo dareen ku joog waa, ma fahanta? Markaad isbarbar dhigto bariga iyo galbeedka Jarmalka oo labada qaybood ay maaragtay kala ah, qaybtaad maxaa farqiga u dhexeeya labada qaybood? Wallaahi niyahow farqi weynaa u dhexeeyo, saan dareemayna dadkana ay kuwada ogyihiin. Farqiga u dhexeeya waxa waaye, inta aan ku noolnahay iyo goboladaas wixii isdheer yihiin, inta waa dad micnaha aanan micnaha noloshii aan u bilaawo tahay, waa dadkan oo goboladan ku nool waa dad oo ka yimaada waddamada dariska gaajada Yurubta gaajada, laakiinse dadka xagga ku nool waa dooshkii saxda badanaa u badiyihiin. Dad micnaha
فرفرن أو حق بلشاوي حق الأفرفرن وايهن لكن سي أنت حوقات دتك يا حرحرن حس بقى عنصير قلنا ماشي كو أود بدين هو ماشان أنا أرتا دمان أصحاب الصومال شرمن وايد سلامي سكرية أصحاب سودا وهذا درسن ومجال ديني كسودا وهذا ما عيق ومحمد حسن شنا قلب دلنا يردو يتقانين تبضن مركا كسودا وهذا مجال درسن ولا درسن دان كاكور بحنا درسن ومجال ونعكسن وعند جينا هيدا إن بدن سدوا كوشة جوالك يوم سلطان كورنتو إلى ده كاشم بقولي أكنتنا فرتن أيه دجن فاميليا سومالي إلى لاب بقول ينوي دجيني هين كده هذا مدرسوين وولادها لكن هو تركي ملا مدرسة سومالي بس هتجد بدن بلادها مقالد وفي عنتها وتركي يعرب بدن ده كشرم الكل يكون والدرس وحلوقي ياسين يشم بقولي لحدن يكون إنه يهين وأنا عاصمة قبل كساكسين ومقالد أدوين تبدن نلش هذا في عن تاي لكن عنصرية كشرته ومالين كستو سنين أو حد عدم مظهرات كوحدة اللي هذا بقيدة وكسور شيء ضد الإسلام كي يقعون تيكا إن هل كان إنه تاجن هاي قسم يعني مظهرات كوح كل وكسور شيء ده أنا اعتمادي تبضن يجونا ومالين والبو سنين بسم الله مقعد هو محمد إبراهيم محمد أو مقعد غير محمد رمضان كل مقالنا أنا مدة سا وشي غير كمون ولي وحكون ولي مدة لبس أنا مركي وروح كسر جوري مقالنا موشين هذا مقالنا نكون ولا بس أنا مرك كل الصومالي بدنا نكون وش مقال هذا هكلك بالشدة شو هانتي مقال هذا بقولي ومقال أنت بدنا لو هانتوين يرى عنصرية كذا مسألة قبل هذا أنت كله من الله ملا مهردو الصومالي سقط ما دو أما مهردو كار الصومالي ده marka aynu eegno idinka gudihiina Soomaalida isdhexgalkooda iyo sida wax wada qabsadaan mararka hawlido ku timaada sida saga kaashataan iyo arrimaha saas ku tiin runtii kulli magaalada ma laha horta jaaliyad khaas ah Soomaaligu u gaara laakiin waxa leedahay ee Soomaalida waa dad inta badan si qaana oo magaalada wada degan markii dhibaato timaado ama geeri ama aroos ama arrimo noocaas ah kulli waxa leedahay gudii magaranaysa arrimaha kale ka masuula loo xil saarto arrimaha ka shaqeeya dhinaca cunsuriyadda tilmaantay ma jira caqabado loo oran karo loogu ma noolaan karo magaaladan oo mararka qaar ku dhaca hadaa tiina janiibta ama Soomaalida gaar ahaan tabcan haa oo jiraan magaalada waa magaalada qura aan soo noqon karo magaalada Jarmalka ugu cunsuraysan haddii noqoto xagga shaqada haddii noqoto xagga waxbarashada haddii noqoto xagga isdhexgalka bulshada kala Jarmalka macni waa magaalo aad u adag tusaale ahaan marka qofka dhalinyaro wuxuu shaqo raadsanayaa ama isbilun wax laga yaabaa deyntaas oo qof kale oo Jarmalka inay cod ku soo dhiibtaan marka way ku adkaanaysaa inaad ka heshid maadaama aad qofka xuntiyo tahay inaad fursado noocaas ka heshid ku adkaanaysaa way si jiraan dhalinyaro helay oo shaqeeya ama hospitalnaam xirfado kala duwan diyaarinaya soo ma dabcan haa way jiraan laakiin sida gobolada kala Jarmalka waa laga badan yahay dhalinyaradu bay hadba mid u yeedhayna si aynu magaranaysaa blaad uu weydiino fikradda dhabta ah ee halkan taala iyo sida bulshadu ugu nooshahay walaa adigu magaca ku bilaabaya walaal magacaygu waa Cabdirus Cali Ismaan magaalada waxa deganahay muddo adigu ilaa 2017kii walaal wax dhibaato kuma arag cunsuriyad kuma arag waxba kuma arag macna ugu jiraan dad kaamum loogu galay oo dhibaato loo geystay oo kaamumkoodi la gubay halka walaal anagu alxamdulillaah wax dhibaato kuma arag caruurba meeshay ugu dhashay xaaskayga magaalada degantay yaa alxamdulillaah waxa diga waranta dhinaca shaqada magaalada marka la eegayo waxay ku taalaa bariga Germany oo inta badan shaqo yaraan ama shaqo la'aan lagu maartay lagu tilmaamo dhinaca shaqada sidii bulshada ama dhalinyarada Soomaalida halkan degani u hesha wallahi dhibaatooyinka ugu weyni waa shaqada wax shaqo horta magaalada dhex yaala way tiro koobantay dhowr qofba magaalada dhan shaqo yaani abdiina haysta haday ama waa laba ama waa saddex adigu toban ma gaaraan inta kalena waxaan ku shaqooyinka kale samarka waqtiga samarka soo galayo imko kale bisha labaad ama saddexaad laga bilaabay ilaa bisha laba iyo tobnaad inta u dhaxaysa ayuu dhalinyaradu weeriyataa shaqada laakiin ma hasa magaalooyinka kale ma hasa Bayero kale ama gobollada kale Jarmalka sida Stuttgart oo kale Stuttgart oo kale ma hasidan waa yacni aad bay ugu shaqo fiicanta halka shaqada aad bay ugu xuntay meesha markayna eegayno dhinaca xafiisyada dawladda sida Auslanda biirdo kala ama xafiisyada sharciyada qaabilsan iyo sida qofku ugu noolaanayo dalkan wax dhibaato ama ku qabtaan wallahi wax dhibaato horta anigu kuma arag waayo wax jira dad badan oo yiri yani macnaa Auslanda koona lagu cunsuriyeeyo job center koona lagu cunsuriyeeyo macnaha maadaama qofkii dhibaatadu ugu wax weeyo qof wax meesha tagayaan luqadii aad u fahmeen qofkii marka la soo celiyo qofkii wuxuu aaminayaa maadaama luqadii aad u fahmeen in la cunsuriyeeyay
marka way jiraan cunsuriyadu magaalada way dhex taalaa way jirtaa laakiin anigu waxaa maarag dad badan oo waxaa sheeganayna waan arkay dowlahay dhibaatadaas lafteedu iska jirtaan labadii habeen aan magaalada u hoyday waxaan iyo qudhaydu aan la kulmay laba jeer oo kala duwan nacayb iyo fogaanshiyo aan kala kulmay dadka jarmalka ah ee degan magaaladan xilli aan ku sugnaa goobta ugu weyna tareenada laga raaco magaalada Dresden waxaanay arrintaasi igu noqotay la yaab maadaama aan ka yimaaday gobol iyo magaalo qofka madow iyo qofka cad muslimka iyo qofka diimaha kale aaminsani ay isku sii ugu nool yihiin sakriye jeelaani magaalada Dresden ee dalka jarmalka